لابطكم ان الله لم بلود سلي الكوي كلا لسبب الله نوبا للاتنا ني ارغي ودن وحان كنولين ان مرتي كناي فهمت اريغا صحغا واساس بيكوز اني قد دودانا باي دبل يغ براي ابهنا اسكت داف دودان دولكيسا ان لو برو و دهي غبيديس باي دبل حتى لو ما براين عبد الرحمن عبد الشكور تيس فكر عصوبة وناكسان اللو بغي واي اسلا بوس كاس دا انيغا فريسان لا رحوين تي وحي يكنين ليلا رحوين محال غوش ايغا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسان دا وديال كسو دواد ورئيسي غاره وان ليالان يو سياسي عبد آذن هوسو عبد آذن هوسو وحا او هوري او نغدي وزير كهولها قود دولة الفدرال كسوماليا سند كي تغي لبادو كن لابي إلا باتن كنا وحا ويسكو شرحي xilka ugu sareeya ee dalka Soomaaliya waa xilka madaxweynenimo wareysigan oo qayb badan ama dhowr qayb ah waxaynu ku eegi doonaa qabyaalada sinan la'aanta siyaasadda Soomaaliya iyo 4.5 iyo qodob kale oo xiiso leh waxaan wareysigan ku qabtay magaalada Muqdisho bishii tagtay ee May sanadkan 2023 ku soo dhawaada Cabdi waxa soo hadal qaatay in aabo uu gabya ah gabyada aabo maxaa ka xasuustaa دورت أبه وحي صاحب أهاي أن يعني قرميل اللي راه آت صاحب أهاي يعني أذير قرميل اللي دي جرني أو نين آت أو أنا أكسن أها مارك لبضا دو أسكري وضا هاي يعني بادية كسو جيدان وبادية كي مادين وحين اسكو ياري جرين لوغو ياري جري جين يير كي جومترك أيا أيا ماركتي لوغو ياري وحا كم ده مارك قبل جيدا ها انجينير كوا هي جيومتر قف كوا في ها مركب معناها سي سو دوايين وا صاحب لله هي هاي مركب وا ان شيكوين بدن او غبيه بدن عمر بتاريخ لو سو قاتل اني مركاس وا يراي مركب ميد كميد اها غبر و جخلا ميد كميد يان دين ادير غرميلا غبر جخلا غبر ده مركب وحي تريركاس بكول دغه او gabar aad u qurxoon ayay ahayd marka baadiye inta aadeena markay soo baxayeen waxaa lagu soo sagootiyay neef buuran oo ida oho baalkiya marka xamar yimaadeen cabaar markay joogeen ayaa marka gabadhaan waxay ayadana saaxiib balato jeceshahay rag markii xurnimada la qaatay oo koofur iyo waqooyi iyo ay isu yimaadeen ahayd marka waxaa la sheegaa in agaasimayaashii ay u badnaayeen mashiinariga dowladda reer waqooyiga ay u badnaayeen marka gruubkaas ay si uun ayagana isugu xirnaayeen waxaa loo sheegay marka raggan neefkii in raggii reer waqooyiga ahaa inta loo qalay ay jaadkii iyo wixii iyo maraqii alaabtii ay lagu baashaaday waa wixii ay baadiye u aadeen moogtaa marka habeen la soo yimaada marka waalay wax la yiraa waalay aan dhahna ma aqaan afka waxaa tiri dhaqan ahaan inay leeyihiin waala wax la yiraa haa waa macquul marka habeenkii la soo yimaada marka waa la isu gabyaa waxba marka igaarkii aabahaya marka wuxuu yiri ayadan waa joogtaa gabadhii ogow waa la isku dhaga hadlaa marka wuxuu yiri aleenginagii kin afka dhaaynaay amuuday may adi aw ka lahaayni inta roo walaal ibreenu marka wuxuu uga jeeday aleen wiinagii king buurnaa amuusha waxaan dhahnaa dhimasho war hadda wuxuu war neefkii buurnaa aan meeshii la soo marnuu ka wadaa moogtaan war talo ma dhintuu ma adigu aabaha lahaanahay dhihide ibraahim walaashiisii alaa wiinagii king afka dhaaynaa quruxda badnaa amuuday maskar dhintay bahalkii macnaa warkiisa maahayn maxaa kaa galaynahay dhihin uu ka wadaa moogta ma adi aaw ka lahayni intaro walaal ibreeno uu yiri moogta karmeelihii ahle wuxuu yiri asna aaw wali hiir lahay hongod lahay ani huray hawaasi reer hargeysa lanka reebay
الله محو بورنايو ما أردت قرحونايو اسكت التوصنا أنا هوري وهوريو هواسي ودب إجار وعن مغلي إن رير رجيس الأقل لو غري في لسيه وحي عن دب كيف قصومر أركا قبل ناس مرك شيء كبر ذن إلا مرك يدم بواق مرسدي وير أن صاحب بناي هو يدي سوا رنتي ونين في عنا مرك آد بقرحانه أباي مرك صاحب كيسو لدم قناه أو ما أركتي مركزتا وأنا أجو كيني موقتا وحور بإن الحوغو صو يردم قطو أو صو الرعدو أو شاككلو أو وحا جرتا إيادنا أو ما أركتي للي يروات قانا وحوال شكان صدا مركا نغا مدوانين صدا نغا صو أهين كمدوانين مركا كبر مركا إسلا آقاس إيادنا أردالتاي أو دقري ميرفلو أو ماشا aya mid kale reer waqooyi markaas aaday wadanka u soo galeen marka waa agaasimayaal waa isku toosan yiin labadaana waa laba askara waa hadda askarteena soo kale oo mushaharaadkooda waa iska fahmi kartaa marka gabadhii uu jeclaaya marka agaasimayaashaas ay saaxiibay wax la noqotay oo habeen walba jub bay kasoo cashaysay jub bay inta waxaasay maqlaan moogtahay ماشي على سوق إيمانا مركب بحشت أنا واشدن تاي ولا جعليها ولا إذا بهبينك ولا سوق إيمانا عجلا لقدو با مالو البعدين كيجوجان سعودي ولا درا بين دبو بعديها وهذا لو جور هاي هذا هو سوق يا جرمال مركب وسليبرتيز مركب ساحب كيسو حشيدا مركب حليه قبلها سكنا في نيو أسكو كلاس من هنا gabadhan group kale ay gashay oo naga sareeyay aniga adiga askari aanahay waxa niman kan siinayaan uma awoodnay naga dhaaf u leeyahay adiga ku daba dhimanay marka habeenkii waalidii wax ugu sheegay marka uu xoogay lanjima ku jima jublay rooga u jinka hada jaal joornaatiga ba juuxa jinjinay جمعة أول بجوبة وتر جوبة عشان لغسي هنا أنا هذيك كوفع ما جين كم هذيك جال جورناتي قاعد واحد قاعد تلا جوع حاجة أنا لا كين ما مشارك هذا هي عن تذا هذا واحد عون جدا بس كوفي لين بس كده هنا منا واحد لقيا بواحد هذيك عشان الله سير هاي قبل ده يعني كان بلوح وقادنا هاي أنا واسد أنا سوكر هذا وتر كان لقى عشان هذي اللي يرادو يا أسكري جالس يدح لما بقول هذا بقول يكون تنقاط اسكومي ده مركا جبرن وسيرة وشو كان صناعي أسكري جا ما شو كان صنكا والله اسكو دبتوان أنا لس ماركت ميركل يوح وين أي دعان مركا يدم بمركا وحود دم عينه وطاس ماركت وحوش يبقى وحود أبين كي هدر ماشي على اسكو يمد هذا اللي كي وهذا قاف لهم كهر لي كجري كجري كورناغ وقبيل كم ده مرك قبيل هذا ماشي ده قبل دي قبيل كذي وش يجا أنا كورناغ ده نهسي ونار هلك جي يودا هذه كرير كان مرك قبل دي رير لو سارينا وقتها هذه قبل دي أو حالك دي أو حال طبعا إن رير هذه أيد أي قبيل أنت كوك عانا إدهان بروان للعاي ودت سكدك نو قبل دان وحازار طبعا وقت سيد صاحب كيس وقبل دي وهرور طبعا هذا اللي كي وهذا قاف لهم كهر لي كجوري وركهر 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 وكانوا جور هذا اللي كي وهذا قاف لهم كهر لي كجوري كجوري كورناغة وكانوا جاي أنا كورناغة ذي نحس يوم نار هلك جيب كورناغة ذي معناه هذا أفك ماي وكالا يعني هو و وكان قضية فرعن كاقا ذي نحس يوم نار هلك جيب بلا يه اللي جوري مركا they were marked sheekooyin badan marka saas oo kale dadka uu kicinaayo oo barbar ko kale laba barbar markii barbarkan barbar kale inta soo weeraraan oo meesha ay yimaadaan oo ciyaartii gabdhihii laga shukaansado oo kale ee gabdhihii uu shukaansii loo diida oo groupkaas kale laga celinayo la leeyahay ee war iska jira macnaha aabe hadda kor wuxuu yiri la yiri laabudkum unillaah lam bilood islayn ko kala la sidoo ilay nubala laatna ni aragay yani laabad ka meeshan anaga iska leh nin walba loodiisu hal yimaad ay iska la joogo wuxuu doonaa iska anaga la laabna lagu arkay oo wixii rabnaa ka sameystay dadkii u kicinaa moogtahay
marka nasiib darada waxay tahay maxamed xaraare waddan waxaan ku nooleyn aan marti ku nahay runtan erayga saxda ah waa saas because aniga dhoodaana bay dhaballe igu baraaya aabbaheena iska dhaafa dhoodaan dhulkiisa in lagu baro wuxuu dhahay gabayadiise bay dhaba xitaa laguma barayn imagine the injustice cadaalad darada intay la egtahay yani reega ugaas bay dhaballe igu baraaya garmeelana bay dhabada laguma qori karin xitaa fiiri ha la dhaho war afkaas baad ku hadashaanaha bay dhabada uun ha ku ekaado bakoosha ha ku ekaado yacni dhulka dadka jubbooyinka yacni muxuu ahaaye shabeellaha hoose lama samayn yacni for the sake of homogeneity in soomaali waa isku mid in la yidhaahdo darteeda waa laga tirtiray historically wixii oo dhana waa laga masaxay meesha inay jiraan ba qof kana haddii fiiri nation buildingka marka la samaynayo waxa la samaynaya waa national identity un wax kale ma ah waa qaran aad adiga wax ku leedahay aniga wax ku leeyahay qof walba uu iska dareema iska dhex arkaayo wixii haddii national identity-gii ama sumad qarameedkiiba aan lagugu darin oo adiga aad ileedahay af soomaali ku hadal aabbahey aabbaha markay shaqo doontaan aabbahey ay tahay inuu af maxaatiri barto aabbahaana toos shaqada uu aadaa hadduu barto xitaa garam garam iyo gajagaja uu yahayo aabbaha uu xaq u helaya inuu ku qoslo aabbahey oo soo rafaaday oo saxriir wax ku soo bartay sidee state buildingka qayb uga noqonaya aniga waxa haddana haysta waay yacni magac ahaan waxaa la leeyahay 4.5 well, okay laakiin fiiri 4.5-kii hadda xamar tusaale haddaan kuu soo qaado caasimadaha sida ugu dhaqsiyaha badan u kobca ayay ku jirtaa oo Afrika meel walba dhismooyina ka socda I can assure you 2% xitaa 1% xitaa inaysan dhammaanayn inta reerkaas wax ku leh dhismooyinkaas again I can assure you shaqaalaha dhagxaanta qaadoo dhan inay ayaga iyo jareer weyne yihiin how inequality noocaasa dad ku nool sidee access ugu wada heli karaan marka dowladnimadii oo hal waddan lagu wada noqon karaa because fieldihii ma aha meel level noo wada aniga adiga adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa inaan aniga karti ku dheeraha tusaale ahaan dadnimo ku dheeraha kaa cilmi badan but at the same time berita markaan madaxweyne isu sharaxno taada waa normal tayada normal maaha yacni because lenses kalaad ku arkaysaa kartidaada ma aha waxa go'aaminaya mustaqbalkaaga dhaqankaaga ma aha waxa sumcaddaada samaynaya waa qabiilkaaga yacni tusaale aan ku siinaya cabdiraxmaan cabdishakuur haddaan tusaale usoo qaato daraad wuxuu sameeyey barnaamij markuu tartamayay dadka dhaqaalo looga ururinayo oo laleeyahay qofkii aaminsan fikirkayga contribute gareeya please wax soomaaliya ku cusubay ahayd ana in fact wax fiicanay ahayd inuu sameeyo aniga sidaan aaminsanahay qofka inuu ra'yigiisa wax kula baxo oo yidhaahdo aniga ra'yiga iyo waxaad waddo waa aaminsanahay laakiin waa kas intaasna waa my contribution dadaa telefoono soo diraayo halow hebel ha inta waa fiirsanahay aniga hebel hebel aanahay 500 aan bixiy dadka qaar waxay leeyihin waa been I don't care aniga been ha aato run ha aato laakiin in fikirkaas lala yimaado laftigeeda aniga wax cusub ii ahayd qofka wixii cusub uu keeno
imagine haddaan aniga ahaan lahaa qofkaas nin raxweyna oo siyaasadda inta soo galay dhahayo taleefano inta dira dhahayo hallay caawiyo siyaasadaan rabaa inaan galee cabdiraxmaan cabdishakuurtiisa fikir cusub oo wanaagsan oo loo bogay waay isla booskaas haddaa aniga fariisan lahaa raxweyntii wixii ay keeneen aan dhihi lahaa raxweyn maxaa lagu sheegaa exactly runna ma aha waa perception laas caanood waxa looga soo ceyriyey raxweyn oo loogu dhibaateeyey oo hantidooda looga soo reebtay aad bay u shaqaystaanay ahayd waa dad aad u shaqaysta puntland haddaad tagta indhahaagaad ku arkaysaa reer puntland waa sheegayaa guddoomiye maaragtay guddoomiyihii hore ee gobolka oo hadda xildhibaan ahaa ka mid ahaa ragga sheegay yacni shaqada hoosoo dhan iyo tan dhexoo dhan ayaga ahaayo maxamed you see laakiin wixii perception laguu sameeyey kiiyaa lagaa sugayaa adiga tusaale kalaan ku tusaayaa marginalization noocaas markuu dhaco edab darro la isku raaco inta badan dadku waxay sameeyaan qofka soomaaliga markuu rabo inuu wax dhibaateeyo oo isagana aan la dhibaateyn dadkaasuu dhibaateeyaa ayaguu caayaa ayaguu wax ka sheegaa fiiri hadda waxa la dhihi jiray maraykanka maaragtay DWB driving while black oo qofka madow marka baabuur cusub oo cad oo caddi aan dhihinay qurxoono uu wato la arko markiiba loo malaynayo inuu yahay drug dealer iyo dembiile iyo waxaas inuu iska yahay yacni waa tusaale ahaan waa laba dembi qofka wuxuu galaayo haddii uu jug ama dhibaato uu keeno ama uu wax ku sameeyo oo maaragtay ama muslimkaba ka soo qaad crime uu sameynayaa waxaa la leeyahay waa terrorist waa ninka caddaanka hadduu isla dembigaas galo waa lon ganman iyo waxbaa loogu yeeraa nin oo maaragtay koriismihiisa halaabay iyo qiilaa loo raadinaya waa the same digli mifla waxa haysto tusaale qof shabaab ka tirsan oo afmaay ku hadla ayaa la arkay digli mifla kan maxaa tiriga waa un qof shabaab ka tirsan waa hal dembi kan maayga waa isagoo digil iyo mirifla ah inuu haddana shabaab ka tirsan yahay waa laba dembi u fiirso kulli fiiri macnaha hal qofaa la helayaa digil iyo mirifla oo dhan waa terrorist sida loo tabiyey wararka fiiri yacni qofka afka maayga ku hadlaayo xitaa ku dar kulli oo jareer weyne ku dar kulli laba jibaar saddex jibaar ayuu struggle ku jiraa dan qofka af maxaatiriga ku hadlaayo isaga hooyadiisa iyo aabihiisa way dhalaan afka hooyay baraan hortiisu u soconaa ilma adeertiisoo diyaar la ah qabyaaladda yaqaan oo bartay oo ayaga laftigooda wax ku soo noqday ayay diyaar la yihiin accesskiina waa leeyihiin sida qabyaaladda looga shaqeeyana waa yaqaanaa gruubkan individualistic waaye marka horeba beeraley waaye dowladnimadiiya iska rabaan waa good citizens laakiin waxay u goysaan jireen good citizen berkee waddan good citizen laga raba ma ah waddanki so waxay qaadanaysaa revolution social revolution kale iyo faham cusub iyo inay fahmaan waddanka ay ku nool yihiin dadka ay la nool yihiin iyo sida la rabo in maaragtay mainstreamkan looga shaqeeya inay fahmaanay u baahanyin waxaa tusaale rasmi ah u ahba middaa sheegaysay oo hadaay aa lahayd madaxweyne isu soo sharaxday hal codna meherin aa lahayd ma u malaynaysaa inay reeraha kale ku dhici lahayd no kuma dhici lahayd qofka ugu yaraan wuxuu dhihi lahaa war wuxuun meesha ha kala tago yuusan eberkiisa waa reer hebel oo eberkiisa ayuu meesha ka tegayaan la dhihi leh you see
dhinac waa ka fiicnaan lahaydoo dad in sida yurub oo kale individuals iska ahoo shaqsi shaqsi iska ahoo qabyaalad iyo waxaas aan ku shaqayn oo waddanka wanaaggiisa uun ka shaqaynayo yes laakiin soomaaliya oo dhan ma aha adiga keliga wixii ummaddoo dhan ma aragtay waxaysan ahayn haddaad tiraa aniga keligaa ka shaqaynayo waa ku daalaysaa ma wadi kartid iyo in fact in loo arkaayaba daciifnimo inaa ka shaqay daraad fiiri waxaan tusaale u soo qaatay daraad barnaamij isbuucla ahaan marka hadda aan babixinayo baryaamo oo aan dadku kula hadlaayo afka maayo wuu ku baxaa war waxaan ku yidhi good citizen inaa ahaana maxay noo tartay annaga macnaha waxaan ka soo bilaabay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo 60s-kii sheekh mukhtaar markii uu dhintay madaxweynihii hore ragaa u tagoo yidhi war waddanka aan qabsano wuxuu yidhi no waddan hadda uun xornimo qaatay dimuqraadiyad hadda cagta saaray in balaayo iyo ma aragtay kudetaad iyo balaayo aan galno ma ahan yidhi wuu isaga hadlay baydaqo markii jabhadihii iyo wixii ay yimaadeen s b m ethiopia kililamist meesha la yidhaah joogta ayay inta u tageen odayaashii baydhabo ka tageen inta u tageenay dheheen war maadaama waddankii xukuumaddii dowladdii jirta meesha ay ka baxday oo la yidhi jabhadihiiyaa dhisaaya dowlad la yidhi hubbaa meeshaas yaalla bakool la yidhaahda oo hubkii ethiopia lagala dirirhayay ah kaalaya imaadoo hubkii yuusan shacab gacantiisa gelina kaalaya qaata meeqa qabiilaa sidaas u fakeraysa xilligaas hubka dowladda waa ti inta kaamamka la galo la wada boobaya waxay yidhahdeen kaalaya qaata wax yar kadibna ayagaa lagu dilayay oo aada u jeeday waa ti aniga aan kulahaa waa qaxnay waa ka qaxnay daraad maxamed mursal waa loo tegay tii ugu dambaysay waxaa la yidhi wareedhe farmaajo hirigirigtaanuu ku jiraaye adigaan ku siinaynaa madaxweyne ku meel gaara waa aniga qofka keliya sharciga waa aniga dheh wuxuu yidhi no fowdo horaan sii galaynaa being a good citizen adiga keligaa maxay kuu taraysaa oo dadka kale aan fahamsanayn moogtahay waxna ma wanaagsana waxna ma wixii ceeb iyo ammaan waxay ku xidhan tahay inay dadka u fahmayaan wuxuu inay ceeb yihiin bulshada waa inay isla fahamtaa tusaale ahaan gabar hadda xabadkeeda uu furan yahay laamigan hadday marayso waa ceeb iyo fadeexad iyo bahalkii laakiin meelo badan oo south africa ay ka mid tahay oo waddankii ka agdhowaa south africa muxuu ah boqortooyada ahaa iyo kenya meel ka mid ahoo ma aragtay ay gabdhaha qurux tahay in xabadka ay qaawistaan a jirto bulshada xagga ayaa u fahamtay inay taas qurux tahay bulshadana taas waxay u fahmeen inay ceebta waxa ceebta ah iyo waxa ammaanta sida bulshada meesha degan ay isugu raacaan ayay ku xidhantaha wax si uun u taaganoo la yidhaha waxaas waa ceeb oo universal ah inay jiraan ila maaha marka good citizen soomaaliya waxaa looga yaqaanaa nacasnimo dabaalnimo ayaa looga yaqaanaa therefore ma iska sii ahaan kartaa good citizen keliga oo ma sugi kartaa ilaa dadka ay kusoo gaaraan ay kula fahmaan mise ayagaad raacaysaa oo ilan dhaqankii beeralayda waa shaqayn la-yahay waxaa prevalenta noqday oo awood yeeshay dhaqanka geeleyda oo xoogga iyo ma aragtay isboogka iyo bootada iyo dilka iyo haddaan reer hebel nahay iyo waawda ku xiran fiiri gaalkacyo bartankeeda and I like that city iyo saaxiibo badanaa ku leeyahay ama magaalo kaleba oo ma aragtay caabud waaq iyo meelahan haddaa inta alla tolbeelaya waaw haddaad tiraahdid ay gabar ku qayrisa mise adigaba aad dhahdid reerkaagana la ogyahay dhowr qof marka layska dila kadib aa laga yaabaa in lagu weydiiyo maxaa dhacay oo u qaylinaysa laakiin baydhaba haddaa yaa tolahe aa ka dhahdid hebel jamoway aa lagu dhaha ma waasha jiraan marka dadka aa wax la qabsanaysid oo wax isla qabsanaysaan waa dad noocaasa ma ayagaa soo durki doonoo tan imaan doono ma adigaa tan ka tegi doono tooda tegi doona shaqay u baahan tahay